xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen bankiga amal ee gobolkan awdal islamarkaasina loogu magac daray dhallinyaro kaab ayaa lagu qabtay hoteel reyse magaalada Buurama, waxaana munaasabaddaasi loogu talagalay dhallinyarada gobolka wax loogu qabto oo dhinacyo kala duwan leh si dhallinyarada uga faa'iidaystaan dhaqdhaqaaqa bankiga amal ee gobolkan awdal. waxaana munaasabaddaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta bankiga amal ee gobolkan awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa bankiga amal Buurama iyo bankiga amal guud ahaanba waxay ugu magac dareen dhallinkaab, waana adeeg ka mid a adeegyada amal bank ay bixinayaan ay ugu talagaleen dhalinyarta in lagu kaabo, in lagu taageero, in lagu garab joogsado. sidaad ogtihiin, waa barnaamijkii labaad ee sidaan uga furnay Buurama bankiga aynu soo bandhignay. maantana waa dhalinyartii oo ka mid ah bulshada qayb muhiimana kaga jira, loona baahan yahay runtii in la garab istaago. himilada amal bank waxay ahayd horumarka qofka iyo qoyska iyo ganacsiga. markaan eegnay dhalinyartu bulshada qaybta kaga jiraan siday muhiim u tahay in loo sameeyo shaqo abuur oo loo diido inay ganacsiga faraha ka qaadaan, waxa ay amal aragtay markay diraasiisay inay muhiim ay tahay in dhalinyarta la xoojiyo ganacsigooda. bankigu isagoo og baahida ay dhalinyaradu qabto, heerka bilaacamalka iyo shaqola-aanta uu marayo, barnaamijkii haweenka haweenku sidii ugu fiicnayd bay deemihii u soo celiyeen. maanta waa maalintii dhalinyarada, waxaanu filaynaa dhalinyaradu sidaasi la mid ah inay iyaguna u soo celiyeen. sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada iyo sirgaal ka socday wasaaradda ganacsiga ee gobolka awdal. yay qaadeen maaragtaa mas-uuliyiinta bankigu xil weyn bay dhabarka u riteen, ilaahay ha ku asturo, ilaahayna maalkaa ay ku bixinayaan ummaddooda iyo dadkooda dib ay u gelinayaan, ilaahay maalkooda ugu barakeeyo. weeye arrintaa iyadaa waxay nagu baraarujinayaa haddii ilaahay yidhaahdo in waxaa laynii dhiibay dad ammaanadooda guto inay noqotaan lafdhabarta dalka, inaa la gacan qabto qoladii koowaad ee bilowday gobolka awdal ama meel kale ma garanayo inay tahay baan horta cadaynaynaa. markaa waxaan arkayaa inay si fiican kor ugu soo socdaan, adeeg fiicanna waan ku qabnaa runtii oo aad iyo aad u wanaagsan. ubaahnaa dhalinyartu inay ka faa'iidaysato, dhalinyartu ka faa'iidaysato. sababta ay uga faa'iidaysanaysaana waxa weeye, waxaagiibaa wax lagugu darayaa, waxa kalena wax soo celi baa lagu leeyahay. bal xagga caafimaadkana eegoo dhakhtar kaabkiina keena. marka waxa weeyaan anugu baan ahaan waa soo dhaweynna, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa fikirka qaaliga bangiyada kale ee baraashidka. waxaan leenahay iyaguna ha kaga daydaan banka amal. daro intii hore ay haweenka siiyeen aad bay wallaahi aan ugu ducaynay maalintii, maantana dhalinyartii bay gacan qabanayaan. haddii dhalinyaro inagana in baan farayaa maanta amal aynii taftay inaguna aan ka tagina sida laynii taba inaguna u garab jooga. dadka ilaahay ugu jecelyahay waxaa ka mid a dadka waxtar u leh, dadka yacni cidda bulshada waxtar u leh. ganacsii jiray qof samaystaay waxaa ka muhiimsan fikrad ganacsi qof la yimiday oo isna la maalgeliyo barnaamijka kaaha lagu daray odhan lahaa. waxaana munaasabaddaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buurama Saleemaan Xasan Xadi iyo bare saabka gobolka awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaynay uga mahad celiyeen bankiga amal ee gobolkan awdal hawsha dhiirigelinta ah ee ay u samaynayaan dhallinyarada, isla markaasina horumarkooda ay ka shaqaynayaan. in la laba jibaariyo oo la saddex jibaariyo la afar jibaariyo haddaad laakiin kukaa ku tegto bulshada dhexdeedana waxbaad ka noqonaysaa dee qof calaamadaysan, ganacsigina iska calaamadaysa. marka ilaahay nagama calaamadeeya inuu noqono kuwa ku ciil baxa waxa xalaasha ee gacantooda soo gala. baan wuxuu ku shaqeeya waa kolba waxa la dhibto. haddaynu reer Somaliland weliba gaar ahaan reer awtal dee bal intiina halka joogtaa tuni walow inuu account ka soo furto googiisa yar aynu ku aamino, meesha waxay nagaga soo noqonayaan un baa mudan inaynu wax dhiganno.
sardaarankayga reer awdalo waxan leeyahay waa meesha ay noo xamirto wax badan ay naga soo gaareen aan inana xamirro waa afri tv ga qaranka Soomaaliland Burma.